بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتو وعنو ونكسن داوضياشا قيمه هي قدرين تنقى مدن ميل والبوة جوكتان هالكني ومرقاتي تي في كسو دوادة برامشك فلانقين تحوك تعالمك وضبط داوضيا البرامشك نكوية قدونا هديا الله ودل أوراليك نقض وحاكمي دا دولادة سعودية أوكو دواغضي إن أي ديار أتايد إحدحادين تا دولادها إثوبيا مصر يا سودان ولاع دولادة كينيا أي حلقان كاقبتو لغيسيقا لو بلانسينيا هاي دعودة محكمة دا ICJ ترام كديب إيران يرهر قلبيتك مهشين دونان دولادة يمن أو كودا واقضي داقالو علوس أو لغو قادي دونا كوح لحوتيين تا قدو بادان إيو كوكالي أيا داود دون تانا ديال لها ودلي أوراليكا نغضي أي داود ديال مركلا سودا وادا aynu ku bilaawnay dawladda Saudiiga ayaa doonaysa inay dhexdhexaadiso dhinacyada muranka dheer ka taagan ee mashruuca biyaxreenka Ethiopia oo ay wada hadal la yeelato hoggaamiyashooda sidaasi waxaa lagu sheegay kulan ay isugu yimaadeen golaha wasiirada ee dawladda Sudan wasiiru dawlaha arimaha Afrika ee Saudiiga Ahmed bin Abdul Aziz Katan ayaa shaaca ka qaaday in Boqor Salmaan uu ka codsaday in uu la kulmo ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed iyo madaxweynaha Masar Abdul Fattah al-Sisi intii uu booqasho ku joogay Suudaan wasiirka ayaa waxa uu xaqiijiyay in boqortooyada ay u fidisay dhexdhexaadin si loo xaliyo khilaafka u dhexeeya Masar Ethiopia iyo Suudaan sidaasina waxa lagu sheegay bayaan ay soo saareen golaha wasiirada ee dawladda Suudaan sidoo kale golaha wasiirada ayaa sheegay in katan uu ku celiyay taageerada Saudi Arabia ee amniga biyaha dalalka Carabta iyo ilaalinta xuquuqda saddexda dal Saudi Arabia waxay aad ugu heelan tahay ilaalinta amniga biyaha ee dalalka Carabta laakiin waxaan sidoo kale dooneynaa in aan xalino arinta murugsan ayuu raaciyay wasiirka hadalkiisa isu taga Imaaraadka Carabta midowga Yurub Mareykanka iyo sidoo kale midowga Afrika ayaa hadda dhexdhexaadinaya khilaafkan ka dhashay biyo xireenka ay dawladda Ethiopia dhiseyso ayaa sababay dagaalo u dhaxeeya dawladaha Suudaan iyo Ethiopia halka dawladda Suudaan oo iyadu soo xiratay xuduudeeda ay dagaalo culus la gashay ciidamada Ethiopia iyadu oo dhanka kalena dawladda Ethiopia ay ku eedeenayso dagaaladaasi inay gadaal ka riixayso dawladda Masar hase ahaatee lama oga dadaalka uu doonayo dawladda Saudiiga in arintan ay ku dhex gasho waxa uu ka bedeli doono waxana tani ay iimaaneysaa xilli shalay dawladda Ethiopia ay shaacisay in ay dawladda Turkiga ka dalbanayso in ay dhexdhexaadiso iyaga iyo Suudaan Ra'iisul wasaaraha waddanka Yemen Ma'in Abdul Malik ayaa faray dawladdiisa inay dabaasho dhammaan baahiyaha si loogu diyaar garoobo dagaalkii ugu dambeeyay kana dhan ah kooxda xuutiyiinta ee gobolka Ma'rib xilli iska hor imaaday ay ka socdaan dhowr qayb oo ka tirsan isla gobolkaas taas oo horseeday barakaca kumanaan ruux wakaaladda wararka ee Yemen ayaa soo warisay in ra'iisul wasaaruhu uu sheegay intii lagu jiray shirki toddobaadlaha ahaa ee golaha wasiirada ee magaalada Aden in halista kooxda xuutiyiinta ay ku sii fidayso gobolka oo dhan kaliya aanan ahayn waddanka Yemen goor sii horeysay ila military oo Yemeniyiin ah ayaa soo sheegay in iska hor imaadyo rabshado wata ay ku dhexmarayaan ciidamada qaranka iyo xuutiyiinta dhowr aag oo ka tirsan gobolka Ma'rib ila wareedyada militariga ayaa intaa ku daray in iska hor imaadyada rabshadaha wata ay ka soconayaan agagaarka xerada lagu magacaabo Kowful oo ay xuutiyiinta la wareegeen maalmo ka hor degmada Sarwa marka lagu daro meelaha buuraha ku dhow dhanka kalena qaybta fulinta ee maareynta xiriyaha barakacyaasha ee Yemen ayaa sheegay in ka badan 6400 Yemeniyiin ah inay barakaceen markii labaad ee bishan sababa la xiriira kororka militariga ee dhawaan ka dhacay gobolka Ma'rib iyo xiriyahooda ay la kulmeen duqeynta xuutiyiinta sidoo kale waxa ay intaa ku dareen warbixintooda in qoysaskan badankood ay ka barakaceen xeryaha Al-Zur, Al-Hayal, Al-Sawabin, Wadi Al-Atif ee degmada Serwa iyo sidoo kale duleedka degmada Benidabian iyo Ragwan. Warbixinta ayaa ka digtay in sii socoshada militariga ee Ma'rib ay laba jibaarayso heerka barakaca, waxayna tilmaantay in gobolka Ma'rib uu qaabilo qiyaastii 60% barakacyaasha Yemen. una dhiganta 2 million oo barakacyaala. Waxaa xusid mudan in gobolkaasi uu yahay kii ugu dambeeyay dhufeysada ay dawladda maamusho ee ku yaalla aagga waqooyi ee ay ka taliso xuutiyiinta oo ay ku jirto caasimadda Sanca. Xuutiyiinta ayaa kordhiyay weerarada ay ku hayaan Sacuudiga. Arintan ayaa imaaneysa xilli afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka John Kirby oo sheegay in Washington ay cambaareynayso weerarada ka dhanka ah Sacuudi Carabiya
isla markaana maamulka madaxweyne Joe Biden ay wali sii taagnaan doonaan garabka boqortooyada sidii looga caawin lahaa inay isdifaacdo. Afayeenka ayaa intaasi ku daray in weerarada noocan oo kale ah ay xadgudub ku yihiin sharciga caalamiga ah, isla markaana wiiqayaan dadaalada lagu horumariyo nabadda iyo xasiloonida gobolka. Wuxuu sidoo kale carabka ku adkeeyay sii wadida ka shaqaynta sidii loo heli lahaa habab wanaagsan oo boqortooyada looga difaaco khataraha dibadda, iyadoo dib loo soo nooleynayo diblomaasiyadda si la isugu dayo in la soo afjaro colaadda Yemen. Wakaaladda wararka Saudi Arabia ayaa soo warisay in difaaca Saudiga ay burburiyeen diyaarad nooca waxbasaasa ah oo ay xuutiyiinta u direen dhanka magaalada Khamis Mushayt ee waddanka Saudiga. Wakaaladda ayaa soo xigatay sareeyo guuto Turki Al-Maliki oo sheegay in waxa uu ku tilmaamay isku dayga ay maleeshiyaadka xuutiyiinta ku doonayeen inay ku weeraraan shacabka si ula kac ah oo nidaamsan ay ka dhigan tahay dambiyo dagaal. Isbahaysiga carabta ayaa shaaciyay talaadadii iyo arbacadii burburinta laba diyaaradood oo xuutiyiina. Dhowaan xuutiyiinta waxa ay kordhiyeen howlgaladooda ka dhanka ah Saudi Arabia iyaga oo bilaabay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalaha balaastikada ah. Weli daawadayaal barnaamijka falanqaynta xogta caalamka ayaad la socotaan Markhaati TV ayuu idinkaga imaanaya markana. Diblomaasiyiin sarsare oo ka kala socota Mareykanka, Britain, Faransiiska iyo Jarmalka ayaa lagu wadaa in maanta ay shir isugu yimaadaan magaalada Paris si dib loogu soo nooleeyo heshiiskii nukleerka Iran ee sanadkii 2015. Wadahadallada ayaa ku soo beegmaya iyadoo toddobaad un ay ka harsan tahay xilligii kama dambeysta ahaa ee ay Iran qabsatay in looga qaado cunaqabateennada ka hor inta aysan ka bixin heshiiska nukleerka ee ay la galeen waddamada reer galbeedka sanadka markuu ahaa 2015. Waqtiga ayaa si xawli ah u socda, waxayna dalalkan ku rajaysan yihiin in ay xal u helaan muddadaas yar ee ka hartay xilliga ay Iran ku hanjabtay in ay ka baxeyso heshiiska. Heshiiskan 2015 ayaa loo arkayay inuu yahay horumar dhanka siyaasadda ah oo uu sameeyay maamulkii madaxweynihii hore ee Mareykanka Barack Obama. Waxaa looga gol lahaa in lagu xakameeyo horumarinta nukliyeerka Iran oo xawli ku socday, waxaana Iran lagu qanciyay si ay u joojiso tallaabooyinkaasi in laga qaadayo cunaqabateennada caalamiga ah ee saarnaa. Hase yeeshee, saddex sanadood ka hor ayuu madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ku dhawaaqay in Mareykanka uu ka baxay heshiiskaas. Markaasi kadib ayay xukuumadda Washington waxay Iran ku soo rogtay cunaqabateenno. Haatanse madaxweynaha cusub ee Mareykanka Joe Biden ayaa wacad ku maray in uu dib ugu biirayo heshiiskii 2015 ee nukliyeerka Iran, inkastoo ay suuragal tahay in laga daahay. Dowladda Iran ayaa si joogto ah u jabinaysa heshiisadaasi iyada oo casriyeynaysa bacriminta maadada uraniumka ee nukliyeerka. Heshiiskii 2015 ay Iran la gaartay dalalka Mareykanka, Britain, Faransiiska, Shiinaha, Ruushka iyo Jarmalka ayaa waxa uu horseeday in ay Iran xadido howlaheedii nukliyeerka iyada oo ku dadaalaysa in cunaqabateynta laga qaado. Balse markii uu xukunka Mareykanka la wareegay Donald Trump ayaa waxa uu gabi ahaanba isaga baxay heshiiskaas. Dhanka kalena, xiisadda u dhexaysa Mareykanka iyo Iran ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii ay Mareykanka dileen General Qasim Soleimani oo ahaa abaanduulihii xoogaga Quds. Taasi beddelkeedana, madaxweynaha cusub Joe Biden ayaa caddeeyay in Mareykanka uu doonayo sidii uu dib ugu noqon lahaa heshiiskaasi nukliyeerka Iran ee la saxiixay sanadkii 2015, kaasoo micnihiisa uu noqon karo in laga noqday go'aankii cunaqabateynta lagu soo rogay Iran, sidoo kalena la fasaxayo lacagaha Tehran ka xayiran si taas beddelkeeda ay iyaguna heshiiska ugu hoggaansamaan. Dowladda Iran ayaa mar walba ku adkaysata in barnaamijkeeda nukliyeerka uu yahay mid nabad ah, laakiin tallaabooyinkii ugu dambeeyay ee ay ku xoojisay bacriminta uraniumta oo ah arrin ka soo horjeeda heshiiskii 2015 ayaa abuurtay cabsi dheeraad iyo sidoo kale qeyladaan xoogan. Warar bishii November ee sanadkii la soo dhaafay ka soo baxay magaalada Washington ayaa sheegayay in madaxweynihii hore ee Mareykanka uu weeraro waaweyn la beegsan doono ka hor inta aysan la hadlin la taliyayaashiisii oo ku booriyay in uusan tallaabo noocaas ah qaadin. Ugu dambeyntiina, xilli 15-ka bisha Maarso ee sanadkan 2021 loo ballansan yahay dhageysiga dacwadda badda ee Kenya iyo Soomaaliya ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa dowladda Kenya waxa ay ka hadashay in ay ka qaybgalayso dhageysiga dacwaddaasi iyo in kale. Inkastoo dowladda Kenya aysan si rasmi ah uga hadlin mowqifkeeda ku aadan ka qaybgalka dhageysiga dacwadda badda, ayaa haddana ila ka tirsan dowladda Kenya waxay BBC u sheegeen in Kenya ay dhageysiga dacwadda badda ka qaybgali doonto ayna uga qaybgali doonto qaabka fogaan aragga ah. Maadaama aynu ka tirsannahay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ,
waan ku gowracannahay in aan ka qayb galno oo aan u hoggaansanno amarka maxkamadda, ayuu yiri qof ka tirsan dowladda Kenya. Maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ICJ ayaa 13-kii bishan gaashaanka ku dhufatay dalab uga yimid Kenya oo doonaysay in dib loo dhigo dhageysiga dacwadda kala dhexeeya Soomaaliya. Sida ku cad qoraal ay maxkamaddu u dirtay dowladda Soomaaliya xilligaasi, dhageysiga dacwadda ayaa la bilaabi doonaa 15-ka Maarso, sida markii horeba qorshaha uu ahaa. Kadib markii ay maxkamaddu tixgelisay doodaha labada dhinac ay soo gudbiyeen, ayaa waxa ay go'aansatay in jadwalka dhageysiga uu sidiisii ahaado, wuxuuna bilaabmayaa 15-ka Maarso 2021 ayaa lagu yiri qoraal ay maxkamaddu u dirtay dowladda Soomaaliya oo dacwadan maxkamadda geysay 7 sano ka hor. Dowladda Soomaaliya ayaa soo dhaweysay go'aanka ka soo baxay maxkamadda. Ra'iisul wasaare ku xigeenka Soomaaliya Mahdi Guuleed ayaa sheegay in Soomaaliya ay diyaar u tahay ka qaybgalka dhageysiga oo qaab fogaan arag ah lagu qaban doono. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaynu ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqaynta xogta caalamka. Intaynu barnaamijkan mid la mid ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.